maamulkii dawladnimada wanaagsan waxay horseedeen nabadgelyada horumar iyo maalgashi shacabka ku dhiirradaan in ay dalkooda wax gashadaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo ay iska kaashanayaan xukuumadda uu majaraa u hayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo muwaadiniinta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muuqaalkani waa magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, waxaana maskaxdada ku soo dhacaya horumarka dhinac walba leh ee ay ugu horreeyaan dhismayaasha dhaadheer, jidadka iyo nabadgelyada. Qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay kaalin weyn kaga jiraan kobaca iyo dhisitaanka xawliga ku socda ee ka jira guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sagal Hotel waa mid ka mid ah hoteelada casriga ee ku soo kordhay magaalada Jigjiga. Hoteelkan waxaa hirgeliyay mid ka mid ah qurbajoogta u hagar baxday in ay dalkooda maal gashadaan si ay ula tartamaan caasimadaha caalamka. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xarigga jarka Sagal Hotel ee caasimadda Jigjiga waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga Mudane Fadxi Shukri, oo ay wehelinayeen madaxa arrimaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ee maamulka Jigjiga Mudane Cabdullaahi Maxamed Faarax iyo madaxa xafiiska maayarka ee magaalada Jigjiga Cabdicasiis Mahad. Ugu horreynba waxaa madashaas ka hadlay mulkilaha hoteelka casriga ee Sagal, Mudane Axmed Siyaad Cabdiraxmaan, isagoona sheegay in ay hindisaha hoteelkani ku yimi kadib markii uu arkay nabadgelyada, xasiloonida iyo dowlad wanaaga ka hana qaaday deegaanka uu ka soo jeedo, isagoona ugu baaqay qurbajoogta dhiggiisa in ay u soo jeestaan dhulkooda hooye islamarkaana ku sameeyeen maalgashi. Waan maalgashannay, waan ku faraxsannahay, waxaana diyaar u nahay intan iyo in ka badanba inaannu wixii dibadaha naga jiro dhan soo urursanno. Caws Jilaal waa lama huraana waddankiisu, nin kasta inuu ogaaday inuu lama huraan yahay una ka maarmaynin, weliba in laga faa'iidaysto xilligan aan hadda ku jiro oo xukuumad aad iyo aad u qiimo badan oo shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda u taagan ay ka jirto. Maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Fadxi Shukri iyo madaxa arrimaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ee maamulka Jigjiga Mudane Cabdullaahi Maxamed Faarax oo madashaas ka hadlay ayaa ka marakacay in Sagal Hotel uu ku soo kordhiyey magaalada Jigjiga bilic, iyagoona u mahadnaqay muwaadinka dhulkiisa maal gashaday, waxaanay qurbajoogta iyo ganacsatada deegaanka ugu baaqeen in ay ku daydaan. Hotelkana guud ahaanba magaalada kusoo kordhinaya horumar asaasiya oo adeega magaalada u baahnayd, run ahaantii door weyn oo muhiima ka qaadanaya. Hotelkan oo ka kooban 50 qol oo jiifa kafateeriyihii supermarketkii ayaa waxaanu annagu maamul magaal ahaan aada u soo dhaweynaynaa. Mulkiilaha iskale hotelkan oo ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Kuweyt ayaan aad ugu mahadcelinaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ka qaybqaatayaashii hoteelkan abaabulay, iyagana waan u mahadcelinaynaa. Annagu ka maamul magaal ahaan waxaan garab taaganahay mar kasta horumarka ka hana qaaday deegaanka iyo ruux kasta oo maal gashanaya deegaanka saan u garab istaagilayna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan baaq u dareynaa qurbajoogta u dhalatay deegaanka online ay sidaa u maalgashadeen walaaladiin deegaanka inaad u maalgashataan weeye. Waxaa saaka farxad weyn ii ah inaan kala qayb galo xafladda xadhigga jarka hoteelkan cusub ee Sagal ee ku yaalla weliba bartamaha magaalada, meel standardi ah, isagoo weliba bixin doona adeeg fara badan, adeegii jiifka iyo adeegii restaurantigaba ama cuntada. Marka waxaan odhan karaa hoteelkan wuxuu kaga duwan yahay hoteeladii hore. Designka, yacni qaabku u samaysan yahay, waa qaab cajiiba, waxayna ku timiday yacni nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka inay qurbajoogta ku dhiiradaan in hotela caynkan oo kale ama casri ah laga dhisa maanta magaalada Jigjiga. Bilic wuxuu soo kordhinayaa labud, wuxuu soo kordhinayaa shaqo abuur fara badan, waayo hoteelku sida u ballaadhan yahay iyo sida u weyn yahay iyo adeegyada uu bixinayo ayaa kala duwan. Maadaama adeegyada uu bixinayo uu kala duwan yahayna, dhalinyarada ama dadka shaqo abuurka ka heli kara way fara badnaanaysaa. Deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hormuud u tahay caasimadda Jigjiga waxay tusaale u noqonayaan iftiinka iyo horumarka ka hana qaaday geeska Afrika. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Aerial TV.